degan koodi laakiinse ballan waxan kuugu qaaday ballan hadii ay daafaan meesha la ya galgal inaan habad ka soo noqono ma tagi karto dib ay imika wixii soo gurmaday dib ay u noqday samoogid waxani waa afar yar oo fiidiyo weeye wax soconaya way ogyihiin kumana dacaan haw inay qashar yar ka ridaan qashar yar inay ka ridaan waxay laakiin doonayaan in la laayo nimanka maxaabiistaahay doonayaan waxaan loo socdaa waa sirta duugan inaan loogan laakiinse abti sirtan maxay usoo saari ladi sirtan duugan ee la doonaya ragga in lagu laayo ee raggoodii ay diideen ay leeyihiin anugu maxaabiis la doonmayna ha la laayo ilaa habar jeclaa doonaysa in la laaye waayo salebaan yuhuudiyeena kaahin eege ina kaahin baa ka dambeeyey faysal cabdi bootan in la qabto oo la dilo soo moogid ma sirta maxay u qarxin laadin weeye ha isagaa intaa walaaqaya markaa maxaad odhan lahayd s s c inay ninkan barnaamij ka duuban soo maaha maya waa la duubay aftiyo sirdoonkii ugu cuslaabaa wareystay ajalada badan baa laga duubay maalin iyo habeen somaliland ay lahayd goormiyo goorma waxa oo dhan iyadoo rekord ay taallaa waa laga duubay waxaan ku ihi sir aanu bixin oo maanta somaliland ugu jirta ee meel qarsooni ma jirto ninkaas maanta haddii xitaa laiska sii daayo wax faa'idaa oo uu leeyahay ma jirto waayo wixii danihii laga lahaa oo dhan waade abti waxay iron jireen mataqaana nimankani anag sheeka kaaga sheekeeye markay isaaqa isku soo dirayeen ragga cunaye nin kastay isticmaalaan waxay u bixiyeen farda laga degay markuu farsku garba beeladee inta la isticmaalo oo laga degay no abti waaba ku dhimanaya macaan iyo balaayu qabaa ma raqraaqayo balaayo qabaayo ta kale waxa weeye waaba oday waayeelo imika in maxaan ku idhaahdaa la xanaaneeyo laysaga keeno ha ku dhinta gurigiisii ha ku dhinta e ayaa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 a
dul baanta ku jiro magan yahay oo yahay nool yahay maalin tu dul baanta uu ka soo baxo ninkaas uu indayego waxa uu leeyahay deegaankooda dab baa qabsanaya dab waxa ka warantaa abti adiga adeer sirtoone ninkii tani wuxuu jooga ceer gaab iyo guriyeeni deetani waxa maburti deel ugu wareegaya inuu dhagax la cararo waxay gunnimo u tahay reer abtigay
لابد موسى أي عيب كتاعي وريبا جرحتي تبي عيب كتاعي جرحتي ما خان كوري وحقاتي أذا يبي عندك جرعة وشقة على موسى بلاك كنت مر كمان سويح قولي ما هو أنا رحتي جاي هالكلام كله هلا يا دول جوا دقو مودين أبتي أت بنا وح ما هبرتي حنونا يا دول جوا دقو مودين نكي ما خان كوري هذا أي ثانية ها هدو ما أنت بركي مين يا هي قبل كيني وتاجي هاي أرتى أبتي والله إذا ما تختي سكر على شيء حنون إسا وايو وحش ووح وح إذا كنت عياد بنا وح ما هي عياد بنا وح ما هي ما أنت وح للدنيا إن موسى وسيدا رست كرسيك إن لقونا مشغولي هواك على أرتى كم بقى عصي ويدو هالكاس إسكت الغالي إسا ويدو وارن تاعي أبتي وح لورا تشري وارن تفضو وارن كودي وح وح صو وح عطاطي إني سقولي يفرديه waalay hayo abti horta waalay iyago markii horaba horta reerkan reerabtigay hab aan kala saaray habar jicro horta waalay ayadoo waalayda yidhaahdo waalidi finan jiray waalidi horta iyagay ku hadhay dulbanta waa ka tiibtay so waalidi waxa ugu darmaday maxaan ku jiraahday talala aan waka iyo degal aan waka degal beesha haa hey haba jicro waxay noqotay دمر أي كشق أو كشق يستمرون بيحي يركن لقى أن ركى هبر أول هين ملا أو يحكون لقي أبتي أبتي أديك أكو هايستي أبتي هاي أديك أكو هايستي شلايتو والله بيل كشق ماي المادير بانونا أي أي أول صاب كيو صار دبي عد ويجي ويجي لي شيء توني وان نوين سو ونو حبكم الصيام علاطن ركى هتاعك hata wan nikayga ee doqonta maaragtay ninka ninkeedu heelinaysay kula garan waayo ee kaad ka heelinaysay kugu karta ka war waxaan ila wariyahay manne ugu yiraagay lab jiito wan wankii daaroodna waxay noo sheegeen inaadan shilin ka qaadan oo waxba aanay ku siin haday ilmaadeer baanuna wuxuu caayaa reerkayga arruurtayda sodogay wallahi been ku sheegmay haday ilmaadeer baanuna anagoo ilmaadeer ka san hadana xididna waxaan ugu doobay waan ku yiri bal mabda igala hadalo mabda igala hadalo waxaad ku tiraada waxa aad ku khaldan tahay umaduna haysu keen dhageysato inta dayda iga dayso soo galo inaadero soo qabso umadayno garnaqaysa hadan khaldan hay qabo waxa ay waxaad ku khaldan tahay dhe laakiin si bal ilaahay baan kugu dhaariyay ninkaasi kabriid gurigiisa ku gubeeyo oo cid aad u dagaalamayso iyo waxaad u dagaalamayso aadan garanayn ka jeeda iyo u jeeda toona adigu u carara ma garanaysaa haa ee demo sheega abtiyo shalay toora soo maadan arag mid sultaan el xadiiri waa daaro sultaan el xadiiri waxa ta sheegaya ayuu intuu soo duubay buu wuxuu leeyahay ee ninkani waa faqasho waa daaro oo nacay buu qabaa beesha reer sheekh saxan ma nim abti bal hadda abti ay dhageyso daaro wallahi inaanan meel anigu meel ka soo gelin aniga oo ku badbaadi maayo oo hooyadayna way ololaysaa aabahayna way ololayaan marka inaan cabaado oo qayliyo diinta bay sheegaysaa oo inaan qayliyo ilaa labada dhinac baan ku gubanayaa habar isku dhimanayaan hadaan daarood dhali lahaa abti waxaan waan badbaadi lahaa waayo abtiya baan oran lahaa abtiyaal taasaa khalad ku tihiin waa sidaa wacaynka laakiin si daarood wax laale wuxuu nagu wado oo dhulbaanta wuxuu naga haysto dhulaanu ka haysana mooyi marka soo waayay ee aan taariikhda raacay ee aan u soo jeegnaa anigu ayaan waxaan wareerkan xagee lagu wadaa taas la igu haysta iyo waxa la garan la'yahay weeyaan bal maantay daarood maxaa lagu nabcaadaa daarood dee muxuu iga haysta daarooda anigoo naag daarooda oo kabla lax daarooda
maanta haddaan arki lahaa dhul reer abtigay reer sheekh siixaad leeyahay iyagoo dhalin hadday san xitaa ay dhali lahayn sidaa aan maanta uga hadlayo ayaan reerkayaga waran lahaa waad gad daran tihiin xaqu abti islaamnimadu ka mid yahay arkaanta islaamku ka mid yahay xaqa in lagu doodo nabigeena calayhi salaam maxaa lagu jeclaystay waa runta iyo xaqa uu ka hadli jiray marka haddaanu annagu qabiil intaanu qaadano aynu been ka sheekayno oo aynu baaye ka sheekayno oo aynu been masaarif sanno balkawar abti waxaan isweydiiyey su'aal baan isweydiiyey imika abti reer baad leedo caruur baad leeda walaashaa walaashaa inay reerkaaga iyo caruurtaada maamusho kama ogolindi iska daacid kale marka walaashaadii aad naaska wada jaqdeen ee aa wada korteen ee aa isla kacdeen baad diiday inay gurigaaga iyo reerkaaga maamuso bal ilaahay baa kugu dheeriyey degaan aan leeyahay ayaa habar wal waa maamulaysa dee waxa weeyaan waxaan ahay markaa inuu gumeed aan jirin oo aan joogin oo aan waxba ahayn oo siiroy anigu taan ka garnaqsada waa taan war anaa xaq u leh haddaan doonayo habar jeclo ahaan bal haddeege iminka wuxuu ku goodiyeeyey habar jecladuu doonaya inuu qoryaha u dhibiyo garxid santiyaasha waaba masajku labadoodu ku socdaa abtiyo waxa loo hamiya degleeya waa bustahayga wey midna waa haba jeclo midna waa ceerigaabo waa habaryoodi midna waa haba jeclo masajku halkaasu ahaa wuxuu uga janaagoonayaa nimankii ma jeerteen puntland puntland xalay uu hadlay ee ninkauu hadlay faruhu kala baxay wuxuu ku dhawaaqay khaasuma inay tahay maamul isaga la mid a ma fahmaysaa wax kaloo arkayay finland maxaan ku idhaahdaa ee kuwa halgeysa ka hadlaya oo leh odayaala oo koofiyad baclayaala oo leh boqor burhaan sida wuxuu u yimid laascaanood eedabdarro burhaan baa yimid oo waxaa yimid garaadkii maxaan ku idhaahdaa absame oo waxaa yimid suldaamadii absame oo laascaano ma dhul isaaqba bal ilaah baa kugu dheertay hadduu boqorkoodu yimaado soo boqor magaaladiisu yimid baa ahaa wala reer waxaa abtiya waali cas ayaan arkaa waali cas ayaan arkaa laakiin waxa weeyaan saaka wuxuu afka ku belbelaadhiyey ku belbelaadhiyey ah puntland dagaal bay inoo dhexeeya puntland xaggaad ku soo gaari inamada yaryaraabaa maryaha kaa furtay ee bilbahante ayaa ku qaawiyey xaggaad ku soo gaadhaa majeerteen majeerteen miyaa kuu soo socda majeerteen dhulkiisii iyo dowladdiisii buu haystaa ninkan dhulbahantana dowladdiisii iyo dhulkiisii buu haystaa maxaanku idhaahday daaroodkaad u goondiyeysi iyo nimanka ogaadeena magacyadooda baafinayso ya darbaaxadooda kumay soo gaarin weli marka waxa weeye anugu isaga lama yaabiniyo waxaan la yaabanahay kaa madaxweyne leh mudane madaxweyne weli ninka isagoo qaawan oo mur iyo gacana uga yimid ciidankii amada yareer ee dhulbahante ee qalasyadaahi soo qaawiyeen ee hubtaad aragtay abtiyo ee soddonka sano waxna dowladdii maxamed siyaad barre ay halkaa uga tagtay waxna laga soo iibiyey tabaandadii islaamaha masaakiinta ah abaryaraha ee bacadka taagan laga soo furtay ee maanta isagoo mur iyo gacana mur iyo gacan koor yaro soo xiday ee ay maxay haydaysa tvyada soo taageen ay leeyihiin madaxweynihiibaa siday yiri horta ceebe kuwaasay gondahooda taallaayeemataalmuse muuse wuxuu yahayba reerkooda abtiyo haliyey buu yiri mabeembana si sheegnaa masaru run waa haliye qaran wallaahi way sida hasha rimaydaabay gojiabtiyey markuu dalbaa saa soo yidhaahdo markuu dalbaa saa soo yidhahdo maaragta sida hasha rimaydaabay gojiyaan fish dalbaha lowga wuxuu kaga jabay meesha la yidhaahdo airoboorka baydhabood beesha sharafta leh ee maxaanku idhaahdaayey maxanweyn ayaa wuxuu ku maaragtay baalaheeda ayuu soo galay waa gartay si ciibuu si ciibu guri baa galay oo wuxuu yihi war sacan halayi qabto halayi qalo ay dibeelka alla kaa qaad
ordaya oo ordaya oo niman yiri qabta ilaa isagu diyaaraduhu nadiifin jiray pilot pilot bay heerahan u dhahaan waa rag ma nafageer anti nafageer ma nafageer ها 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 لكن لماذا لماذا نكي صد ودقن لغا قادي بورتا كالا تشيحان إيه دقا يسو بورتا كالا تشيحان نكا لغا قادي وصدقي وصدقي دومر كالا لغا بروريني منا يساق عدالة منا موقري ها صو هذا القادي كا ما يميان حيسا يغوري موسى دولة ديبو قاوي ونمنك منك النا قبدو قبي إيه انتسي لقراح إيه كهدل ويا وثير كوا يانو قاد الله سواني أقول أبوك سلهاش الرمي دابي قوتشية فش فش وادك القرمييي وادك القرمييي يا سودي ميان هاي واحد عاي أبتي أبتي بريقي مقران سأوك دونية دون دوني يبا وحكو قبصدي السمالو وكيد قبل السيلاني عاي لها نبي موسو مهماهي نبي يوسف ها دابا دايتو موسو تغي وريا اسمو ديبوش ميادان فايل حقنا أنك هكي خرينو إنا باش إنا نكسو تشيل وو كسدي واسدا مركا هو قرا ما يسكو وفر بدن ياي ميان هايسا ميان هايسا من هبر اولا او انت سو استاغي ها ها توار هياتا انا كتشو ها انا كتشوغا سويدن اي مكاهيل ما هاي سدا مع اللي تامع سكدا نكاس نكاسي وحا لاله وحي اطيه والله وبالله وان دغيستي وا اساق حلاش اوي ما قانو ونكي عيبيي كي شاربا يدي سو خيرن جيري يا برجالو شاربا اكا سو خيرته اه يا ابيو ليان هاي ساجر اول ستوري يو ريم اكو ده ملبسنا يا سلطان حق لا اله الا الله محمد رسول هذا هو الأمر الذي يحصل على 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 الأ